dowladda federaalka iyo somalilan oo shirkoodu uu maalmahan ka socday jabuuti ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo hordhaca oo ay ku heshiiyeen oo ay ka mid yihiin sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonidii labada dhinac ee luntay, sidii loo meelmarin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore ee aan la hirgelin, sida kaalmooyinka dhaqaale ee caalamiga ah iyo gargaarka bini'aadamnimo. Waxaa qodobkaasi loo saaray guddi kuwaas oo shiri doona muddo 15 cashe ah kadib kuna kulmi doona waddanka Jabuuti. Waxa ay labada dhinacba soo saareen guddi ka wada xaajoon doona arrimaha hawada kuwaasi oo muddo 15 cashe ah ku shiri doona waddanka Jabuuti. Waxa ay labada dhinac soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Haddaba qodobadaasi lagu heshiiyey iyo weliba kuwa dhiman waxaa nala falanqaynaya oo haatan qadka Skype-ka si toosa ugu jira Faisal Rooble oo ah qoraa wax ka qora arrimaha Geeska Afrika kuna sugan magaalada Los Angeles ee dalkan Maraykanka. Faisal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka qubanaha VOA, marka xiga maxaa kaaga baxay qodobadaasi ay labada dhinac sheegeen in ay si hordhaca ugu heshiiyeen? Yaa walaal Ramadan, waxa iga baxay runtii doorkan in aad moodo laba arrimood, laba shay oon kuwii hore ku jirin oo ahaa, marka hore wuxuu ahaa masrax furan oo la dhagaystay khudbadihii madaxweynayaasha martidii cid kasta. Marka waxa galaadka loo yaqaano transparency badan baa ku jiray, ama la wadaag lala wadaagayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadii uga daneeya arrimaha Soomaaliya. Taasi kowba ahayd, waa markii ugu horreysay. Midda labaad waxay ahayd, waxaan dareemay in uu jiray mar haddii khudbadihii madaxweynayaasha la dhagaystay xagga technical committee-ga la saaray in taxadir xaddaafi uu ka jiray, oo taxadirkaasina ay sababtay arrimaha cakran iyo arrimaha xasaasiga ee la rabo in la furdaamiyo oo laga wada hadlo. Labada arrimood baa doorkan muhiim ahaa. Dee waynu u geli doonaa arrimaha heshiiska iyo siyaasadda. Waayahay, marka qodobo baa dib loo dhigay oo guddiye loo saaray oo mar kalena kulmi doona, maxaa qodobadaasi dib loogu dhigay baad is leedahay? Qodobadaas waxaa dib looga dhigay labada dhinac, waxay tog iyo taraaf ayay kala yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Ilaa waqtigii hadalladu bilaabmeen oon u malaynayo 2014-2014 inay si fiican u anba qaadeen, waxaad moodaa arrimihii xasaasiga ahaa ee la rabay in ummadda Soomaaliyeed ay hadda u dhuhanqal taagayeen in bal meel la mariyo, in culayska ay arrimahaasi leeyihiin iyo sida loogu kala fog yahay marka la fiiriyo, inaad moodo in laga maagay oo laga yeergaabsaday in laga hadlo maadaama ay xasaasi yihiin, aadna loogu kala fog yahay sida muuqata. Marka ma sidaa baa looga amusnaanaya haddii lagu kala fog yahay sida muuqata hadalkaada ka muuqatana, kulamadan hadda socda ama kuwa lagu ballansan yahay waxay u egyihiin in aan la turxaan bixin karin oo aan laysku soo qaadi karin, haddiiba aad sidaad sheegtay sidaa ay xasaasi u yihiin oo aanan loo dhowaan karin? Sax, arrimahan hadda lagu heshiiyey runtii waxa meel fiican saaray oo deegaanka ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaaliland, mandaqada Soomaalida deganaansho waqtigaa keenay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud markuu arrimahan go'aanna ka gaaray, sida isgaarsiinta cirka aviationka, deeq bixinta oo waad la socotaa axdigii la warinayay compact ama Somali deal, qaybta Somaliland iyo wixii la siin lahaa si loogu qoray oo lagu lifaaqay qorshihii Somaliya loo dejiyey. Marka arrimahani way yaaleen kuwin baad moodaa hadda in boorka laga duuliyey, in markaa dadkeena daawanaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee u hanqaltaagaysay shirkan waxa ka soo baxaya in wax lagu qanciyo la siiyo unbay noqotay, may ahayn in la gudagalay. Marka waxaan u malaynayaa in ay ogaadeen markii, sida aad ay warbixinta ku sheegayeen labada wasiir, in aad la isku xagxagtay, xagxagashadiina aanay isku soo dhawaansho keenin. Markaa la yidhi bal aynu isku soo noqonno oo in la kala qaato wax break ama tanafis in ay kala qaataan ayaad moodaa inay gaadheen. Ma aha shirkii ugu horreeyey oo labada dhinac ay isugu yimaadaan, kuwo kaloo fara badan baa ka horreeyey, kan muxuu uga duwan yahay? Maxaa ahmiyad gaara siinaya midkan? Waxa kan ahmiyad gaara siinaya kow, oo dadka markaaba isheedu qabanaysa,
labada wafdi se u kala diyaarsanaayeen ka Somaliland diyaar buu ahaa, kan kale diyaar aad uma ahayn, at least haddii laga qiimeeyo khudbadaha, ilaa Hargeysa siday media u soo gelayeen ama isgaarsiinta kuwa Somaliland kuwa kalena ay ku maqnaayeen. Laba, waa markii ugu horreysay 30 sano ay Somaliland ku baaqday inay ka go'day Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ay masrax ballaadhan oo adduunku u dhan yahay ay Soomaaliland qadiyadeeda hor dhigto. Waxaa meesha ku dhannaa waxa lagu xidhiidh bixiyaasha ah ee Soomaaliya daneynayay regional powers-ki ama labadii dal ee daneynayay arrimaha Soomaaliya sida Ethiopia iyo Djibouti oo martiba loo ahaa NGO-yadii iyo wixii oo dhanba meesha jiray. Marka runtii wuxuu kaga duwanaa Somaliland oo markii ugu horreysay heshay fursad ay dooda ay qabto dibadda u soo saarto, inkastoo dadka qaarkood ogaayeen laakiin sidaan diblomaasiyada qaarkood ka maqlay oo Nairobi jooga wax aanay ka filanayn bay kala kulmeen qadiyadda doodeedii. Marka taasi way kaga duwanayd. Waaye marka waxaad soo hadal qaaday Djibouti iyo Ethiopia oo kale, Maraykanka marka lagu daro, ma kula tahay in waddamadaasi ay culays gaara saarayeen mas-uuliyiinta labada dhinac oo ay ku cadaadinayeen inay wax uun ka soo saaraan kulankooda? Ha, markii assignment-iga ama hawshan loo soo diray Yamamoto oo nin rugcadaa geeska Afrika arrimeeda, qorshaha at least waqtigan Trump waxay ahayd in laga daadgureeyo lugta ay ku leedahay Shiinuhu gobolkaas geeska Afrika, gaar ahaan Djibouti iyo Soomaaliya hadda laga baqanayo haddii saa looga sii maqnaado inay lugta la soo galaan. Qorshaha ugu weyni kaasu ahaa, intii hore Yamamoto waa ka seexday, laakiin hadda waxaad moodaa in arrintaas uu dardar geliyey. Taasi waa ta Maraykanka. Ethiopia oo iyaduna aad iyo aad frustration ama cano ay ka qabto arrimaha Soomaaliya siday u socdaan saluugsanna, waxyaabo badanna ay kaga xidhan yihiin ama xagga badaha noqoto ama heshiiskii la saxeexay ee arrimaha maalgashiga berberaha noqoto, waxyaabo badan oo Ethiopiana ay saluugsan yahay ay saluugsan tahay ayaa soo dedejiyey, iyo Djibouti oo iyana doorkan rabtay in adduunku uu isha soo saaro oo gaar ahaan arrintii maanta dhacday ee Security Council-ka Djibouti iyo Kenya isku hayeen kursiga Afrika cidda u gelaysa, oo Djiboutina ay danaysay inay bal meesha carabaha iyo wax ka hesho. Intoo dhan ayaad moodaa inay isku yimaadeen labada dhinac ee Soomaalidana culays la saaray, midkoodna uu diidi kari waayey. Waxaad garataa inaanay diyaar u ahayn Soomaaliland qadiyadihii 30 sano ay soo naasmuujinaysay, xamardima diyaar uma ahayn, Hargeysina diyaar uma ahayn arrimaha muqadaska ah ee Soomaaliya ay rabto ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Marka cadaadisku wuxuu dhaliyey wadahadalka maanta aynu u fadhinno. Waayahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aano aad adag ayay ka qaadatay dhinaca Soomaaliland markii ay xukunka timid. Hadda bilo fara ku tiraysaba u dhiman xilkii uga dhiman madaxweyne Farmaajo, xilligan gabagabada ah maxaa sabab u ah marka laga soo tago cadaadiskaas in uu galo arrinta Soomaaliland oo uu wadahadal la fariisto? Horta saad ku ogtahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo isticmaalaysa xafiisyadeeda sharafta leh iyo xiriirka ay leedahay dalalka sida Ethiopia iyo Djibouti iyo World Bank iyo waxaas, waxay at least ku guuleysatay in dowlad goboleedyada ilaa xataa Soomaaliland ay jidadkii awal u furan jiray ay deeqbixiyaasha iyo dowladaha straight ula xidhiidhi jireen in ay taasoo afjaraan. Waa arrimaha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miiska la fadhiyo kuna faanayo. Runtii arrimaha abihii ku dedejiyey arrintan waxa weeye geeska Afrika uu isagu ugu tuwan yahay baa giddigiisba upside down, inta mijihii madaxa loo rogay, isaga oo dad badan ku kacsan yahay, oromooda oo Soomaalida xidhiir la leh oo aad u kacsan, xadadkii la moodayey inay degeen oo hadda furmay oo baale ma hagaagsana, harar qudheedu ma hagaagsana, iyo Soomaaliland uu ka baqanayo haddii arrimuhu sidan ay u sii jiitamaan iyo deegaanka oo dhan in nabadgelyadii geeska Afrika la filayey ay meesha ka baxdo. Marka abiyo qudhiisa waxaad moodaa, iyo runtii midda ugu muhiimsan ee Soomaalida inta badan maadaama aan Amhaariga iyo miidiyahooda aan akhriyin, jacaylkii abiy iyo Isaayas oo hadda soo dhammaan raba sida la sheegayo. Waayahay madaxweyne Muuse Biixi culays fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ahba gudaha ka haysta
oo dhaqaalihii ay beesha caalamka sida tooska uga heli jireen ee Somaliland. Waxay ku eedeynayaan dowladda federaalku inay arintaasi iska hortaagtay oo ay ka goysay. Haddii dhaqaale uu helo madaxweyne Muuse Biixi oo dhaqaalihii dib loogu furo, arrimaha gudaha maxay ka caawin kartaa? Waxay ka caawin kartaa dib isku soo ururin. Runtii Somaliland arrinteedu marka aynu Soomaali ahaan u hadlayno in ay awrkacsi laga dhigto dhaqaalaha iyo dalalka xiriirka fiican ee lala yeelanayo iyo xuurto lagu qabto mararka qaarkood Somaliland oo xeelad la timaado xuurtada ay ka baxdo, laakiin weli ma hayno dhaqaale iyo dhaqaale xumaan iyo dhaqaale wanaag. Weli saansaan inoogama muuqato hargeysa ay innaba ka soo laabteen xoogaga siyaasiyiinta iyo kuwa awoodda dalka haya. Hadafkii ahaa in Somaliland ay dal noqoto, luqadaha hadda lagu isticmaalayo Jabuutina runtii arintaasi inay xoogaysatay mooye innaba dib umay soo guran. Marka way adkaanaysaa in natiijo lagaga helo Somaliland iyadoo xuurtada dhaqaalaha iyo waxaa lagu qabanaya. Waaye ugu dambayntii, qodobka ugu muhiimsan ee ah gooni isutaagga Somaliland, goormaa la soo qaadayaa oo laga wada xaajoonayaa, go'aanna laga gaarayaa? Haddiiba sida aad sheegtay, qodobo kale oo ka yaryar ay weli xasaasi yihiin oo laga meermeeraysanayo ama laga lexleexanayo. Mowduuca la yidhaahdo xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee kan oo kala dadka ku takhasusa waxay hadalladu markay bilaabmaan, maanta waad maqlaysay wasiir khaarijiya Jabuuti anshaxa loo wada hadlayo conduct of the conf ayuu ka hadlay. Waa kow, waa steebka ugu horeeya ee daadiyinta ilmuhu ku socodbata. Haddii heerkaa la marayo, khubarada casharadan akhristaa waxay ku qiyaasaan hadalladu inay qiimo yeeshaan 3 sano ilaa 5 sano. Sanadka hore ilaa 2 sano hore waxaa la isku garaaci doonaa khilaafka iyo waxa la isku diidan yahay. Sanadka 3-aad ayaad moodaa in loo daadegi doono waxa masiiriga. Marka aynu ku talagalno Soomaali ahaan, haddii arrintani hagaagtaba oon lagu kala kicin mar dambe miiska, in ay nala jiitamayso 3 sano ilaa 5 sano, dad badan oo maanta kaga qaybgalayaan hadday ta Alla u timaado inaanay natiijadaba ogaanin, because waqti dheer bay isdiiba jiitamaysaa arrintan in xal waara laga gaaro. Way aad baad u mahadsantay. Adaan mudan walaal. Kaasi waxa uu ahaa Faisal Roble oo arrimaha geeska Afrika wax ka qora, haatanna isaga oo ku sugan Los Angeles khadka iskaabka iigu warramay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe, saar calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Sheer dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.